هلا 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 هلا، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. جمع وناكسن جمع مبارك وجه وحقيم مرسن ما أنت وحنسود داي عشر وكهلاية wajigayga wax marsan in marka soo daawada youtube ka taga ka soo fiirsada waxa marsaday feedback gana soo celiya ku soo dira whatsapp kayga ku soo dira messenger kayga in ku soo dira in comment ka soo qora ka soo jawaaba waxaad wajigayna ka aragtaan in haaraha madawga iyo wax kasto oo wajigaaga ku yaala sidaad u qurux badnaatid soo dhageyso subscribe saar tam absar share kare daawo la wadaag gabdhaha walaalahaaya feedback ana soo celi share kare gabdhaha asxaabta u dir in intaas aan rabaa inaan idin sheego anoo queen mms waxaan idin tusaya dhinac walba oo gabdhaha soomaaliya danta ugu jirto inaynu ka wada shaqeyno jamca wanaagsan kulligiino dhan intaas aan idin ku soo galay in aad gabar walba naftaada wixii u qurux badan haday timaha noqoto haday wajiga noqoto haday jirka kala noqoto haday cuntada la cunayo nafaqada la noqoto haday dietka iyo caatada noqoto haday ay noqoto allaha mustacaan haday noqoto waxyaalo fara badan oo aanan hadda halkan ku koobi karinin safetygaaga haday noqoto waxaasoo dhan waa kuusoo gudbinaya muhiimadda haday noqoto nadaafada guriga haday noqoto wax kasta oo qofka bini aadamka ah valuegaaga kor u qaadaya inaan soo sameeyo baan rabaa inaan idiin soo gudbiyo hadda kabacdi anigu wixii aan raadinayo waan helay waxay ahayd inaan dadka soomaaliyeed aan tuso wixii aan sheegayay ma jiraan mise ma jirin way soo baxeen way soo bateen way soo baxeen gabdhihii wiilashii waa soo baxay maadaama dadkii soo wada baxayna dee had bahad kici marka qof walbaba waxa weeye mar haddii albaabka lagu furay ama soo gal ama ha soo gelin aday ku taala laakiin anigu hadda waxaan usoo jeesanayaa qurxintayda iyo nadaafadayda wax kastoo anigu aan isticmaalayaan idinka idin la wadaagaya awalna waxaan tusayay waxa la qarinayo inaysan wax wanaagsan ahayn marka dadkiina waa wada accept gareeyeen waxaan sheegayay ushala laygu ataagayo laygu caynayo kuwa meelba ka soo baxay marka I love you so much inta ijecel inta igu xiran inta idaawata waxaana idin weydiinayaa hal su-aal su-aashaasi ma rabo inaan qofna la challenge gareeyo gabadha muslimadda ah ninkeeda aabba ma ka dhigan kartaa su-aashaas kasoo shaqeeya wadaadada la kaashada fiiriya ninkaaga magaciisa ma qaadan kartaa intaas aan isweydiino hadday tahay yes thank you haday tahay no thank you waxaan idinku sheegayana waxa weeyaan anigu markaan ahay gabar muslimada diinta islaamku waxay ifarayso waa inaan ku dhaqma okay qalad waa geli karaa qalad waa sameeyaa qalad waa sameeyaa qalad waa sameeyaa qaladkan sameeyay maxay ka keenay aniga victim baan ahaa maadaama aan victim ahaana waa lay ataagareeyay maadaama lay ataagareeyayna waa lay caayay marka qofku markuu xanaaqo wax kastoo sameeyaa laakiin qof kule victim ma ihi gabar soomaaliyeed markay ninkeeda magaciisa soo sheegato garbasaar kuu soo huwato ma khasabaa inay gabadhaasi muslimad tahay ma muslimad baa gabadhaasi ninkaagu ajaanib ha ahaado ama ha ahaado allaha mustacaan ha ahaado soomaali ha ahaado gabadha soomaaliyeed ninkeeda ma ku abtirsan kartaa diinta islaamku maxay ka qabtaa diinta islaamku hadday ogoshahay okay way ugu dhaantaan ii soo sheega okay haddiise aysan diinta islaamku wax ka qabanin ma garbasaarta lasoo huwanayo iyo timaha la qarinayo iyo ma aragtay beenbeenta laysu sheegayo miyaa diin ah diinta islaamku waa qalbiga diinta islaamku qofku wuu qaldami karaa anigu one time haddaan qaldamo two times haddaan qaldamo wax markaas aan samaynayaan sameeyaa laakiin maalinta aan taan nin ajaaniba soo guursado ama nin aan muslim lahayn soo guursado magaciisa aan qaato haddana gabsaar intaan kuusoo huwado maalin walbaba aan ku leeyahay waxbaan kuu sheegaya oo wax qarsanayo waxaa ka fiican
ba ila tahay aniga aniga markaas waxaan qabo ya waxa anigu aan qabo anoo idin la wadaaga ha qaraaraato ha xumaato marka intaasna waxaan idinku sheegayaa gabar soomaaliyeed oo ninkeeda ku abtirsata ya baa maalin walba baraha bulshada waxay isaga dhigaysaa aniga ma jecel inaan gabdhaha soomaaliyeed daakhiligooda inaan galo laakiin marka ay sheekadu timaado runta markay timaado runtaa imaaneysa maama milyuun dad badan oo jecel baa jira okay maama milyuun victim bay ahay maama milyuun maalin walba wiil iyo gabar soomaaliyeed oo victim aan soo baxa maadaama aan waxaan ka hadlayayna waxay ahayd wax soomaalidu aysan ka hadli jirin laakiin soomaalida ka jiray sidaas aawadeed ba anigu u hadlay haddana markaan arkay meel walba inay isqabsatay oo lasoo wada baxay dantaydan hadda u baxayaa maxaan u baxayaa anigu albaabka la diidayaan furayay laakiin anigu ma samaynayo in aan nin dadow aabba ka dhigto meenis haddaan nin aabba ka dhigto aan meeshaas soo geliyo halkaas waxaa ka caddaanaysa inaan muslimnimadayda ay wax ku jiraan okay diinta waa ka tegay waa dhahaa haye qalbigayga kuma jirto diin inaan ka tago ma fahanti laakiin sheedan wuu ku qaadan karaa laakiin marka aad officialkayga aan ka dhigto aabbahay anoo aabba leh oo gabar soomaaliyeeda oo diin ah oo muslimad ah in aan nin ka dhigto aabbe aan usoo galo dhaqanka soomaalida ma ayadaa halaynaysa ama dhaqanka diinta ma ayadaha ama diinteena ma ayadaha halaynaysa gabadhaasi waa taqaanaan kulligiin oo dhan haye ma ayadaa gabadhaasi diinteena halaynaysa oo duulaan ku ah weliba nin ajaani baa qaba so ma ayadaa dhaqankeena iyo diinteena duulaan ku ah mise mmso victim aho 3 sano la rifaayo wax walba laigu sameynayay so anaas reer soomaali aniga ah kow hooyo soomaaliyeed baan ahay 2 ilmahaygu waa soomaali 3 waxaan sheegayaa okay waxa weeyaan runta ma kale isu sheego runta imaaneysa meesha naag oga baqi maayo anigu nin oga baqi maayo laakiin adigoo dhiiqa ku dhex jira garbasaar diin kuma noqonayso garbasaar di waa taqaanaa naagtan ka hadlayo idinku magaceeda soo wada qoraayo thank you anyway waxaan idin sheegayaa marka naag aan muslim ahayn yaa ay ku leedahay anigu waxaan ka aaminsanahay qofku wuxuu yahay inuu sheegto so haddaan maanta muslim ahayn oo aan maalin walbaba ku dhaho muslim baan ahay taqaanayto waxaa munaafiq baan ahaa so wada aad iigu soo hagaagta waa inaad taqaanaa anigu markaan dhaho maanta diinta waa ka tega bari anoo xanaaqsan aan soo noqdo oo aan dhaho diinteyda waan jeclahay aan ku dhaho halkaas maxaa kuu cad inaan waxba ii qarsoonayn laakiin marka intaan kuusoo fariisto aan ku idhaahdo oo aniga gabar muslimada ahaan gabsaar kuusoo hoodo ninkaygana ku abtirsado inaanan muslim lahayn taasaa kuu caddaynaysa so I love you guys and I love you guys waan salaamayaa oo idin jeclahay aniga waxaan ahay hooyo soomaaliyeed oo victim ahayd oo ujeedaan gabdhaheena yararkaayo qurbaha ku dhashay maanta inay meel walbaba kasoo qayliyeen ms intay guryahooda ugu tagtay ma ay soo saarin khatra inta anigu wacday ma soo saarin social media aan ku arka queen selena waagu soo baxay anigu ma soo saarinin asagoo suuq 3 bari suuqa ku jira baan arka korka waxa wax walba la iiga saaraa bikaos waxaa la isaarayaa qofkii dulmanaa baan ahaa qofkii he dulmanaa baan ahaa anyway bahashaan maanta wejiga aan marsaday soo tijaabiya haddaad rabtaan idinkoon waxba ku darinin dhuxusha keligeeda wejigaaga marso aan sii waxa iska kaa bedela maskaxiyan iyo jirka iyo intaba waxa u wanaagsan waa idiin soo gudbinayaa idinku dhaamo timaha wixii u wanaagsan waa idiin soo gudbinayaa wixii cunto nafaqaa waa idiin soo gudbinayaa jiimka anigoo maryo dheerdheer qabo saraawiil dheerdheer qaba waa idiin soo gudbinayaa waxa jirkaaga xubnahaaga jajaraaya maxaa inoo fiican maxaa maskaxdeena korin kara maxaa jirkeena qurxin kara maxaa fitamiin ka helaynaa maxaa moralkeena dhisi kara maxaan ku walaaloobi karnaa bikoos wixii adkaa oo laga hadlayay waa wada barateen yaa waa wada barateen kulligiina dhan maanta waa taqaaniin wax maalin walba laydinku celcelinaya ribiid ribiid ma jirto marka waa in horey looga socdaa qof kastoo haysato oo dhibkiisa ay tahay waa inuu asagu lasoo fariistaa waa wax taabuu ah oo dhaca adduunka oo dhan ka dhaca laakiin aynu jecelnahay in aynu qarino marka anigu in badan baan qufaayay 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 kuwii maraykan ku dhashay soomaan kuwa soo baxay hadda dhaayararka so waxa weeyaan qaladka inaynu iska celino way fiican tahay waxaana jaawaa la istaara gabdha yaryaroo iga luuqad badanoo iga caqli badanoo iga fresh sanoo iga energy badan oo soo wada baxeen marka
gabar walba way ku dayanaysaa qof kasto qalad lagu hayo inuu qaladkiisa ka hadlo imaan doonta anigu kaygii waan ka hadlay in badanna waa u dagaalamaya hadda laakiin waxaan u soo noqday in aan naftayda u nasto nasiina u baahanaha maadaama askari kacday oo dad kacay dhalinyaro kacday anigu naftayda u nasanaya laakiin wixii run ah waa imaanayaan qofkii qalad ummadda kula dhex jira qaladkiisu banaanka usoo baxaya qofkii ummadda wanaag kula dhex jirana wanaaggiisu uu soo baxaya inta ijecel yaa inta ijecel inta itaageerta kulligiinoo dhan dad baa intaasoo sano itaageerayay dadkana aanan ka aqoonin aada baa u mahadsantihiin dhammaantiin wixii negatif ah wuxuu ahaa marka waddo la falayo waddada bahal baa kasoo baxa waddada xumaan baa ka timaada waxa weeyaan dhagax baa kugu goynaya wax walbaa kugu imaanaya hooyo baan ahaa wax bedelaysay marka aynoo inaa wax badanoo qaraara igala kulmayseen laakiin waxaa idin leeyahay noloshaa idin wacnaato naftiina u raaxaysta naftiina isbedel haddaynaan rabinin yaa naftiina u qurxanaada goorba haaraha iyo waxaan aada meekaabka ka buuxinaysaan oo aadan adigoo isku kalsoon aadan banaanka u bixi karinin bar soo tijaabiya alaabtan maanta aan soo duubay yaa wejiga aan soo duubay waxa kaa iska kaa bedelana commonka ii soo dir feedbacka soo celi waa idin salaamayaa waa idin jeclahay adigaa wejigaaga iyo jirkaagaba jeclaan doontid I love you guys meel kastaa joogtaanba waxaa idin leeyahay noloshu haydii wacnaato laakiin aniga waxaa lay dhahaa milyuun cali calina waa awowgay milyuun cabdulla cali baa lay dhahaa milyuun maxamed cabdulla cali anyway waa aabahay magaciisa waxaan wato nan inaan wato nin iqaba magaciisa nan in diinteyda u egashahay marka diinteenna waa difaacdaan waana idinku jeclahay waxaan aada u jeclahay soomaalida saa diinta u difaacdaan yaa soomaalidu aada bay diinteeda u jeceshaha waxaana idinku jeclahay sida aada diinteenna u jeceshihiin waa in salaamaya meel kastaa joogtaanba waxaa idin leeyahay weligeen yaalaheen u dagaalama diinteenna difaaca waxa xun ka celiya meel walbaad joogtaanna taasaa muhiimadu tahay aada baan wallaahi keligay markaana isla hadla waxaan dhahaa soomaalidu waa dad wanaagsan oo diinta aada u jecel why because waxaad difaacaysaan waa diinta laakiin you know aniga wixii laiga beenta laiga sheegayo dee ma noqonayso run beenta laiga sheegayo maa milyuun dad baa soo dirsaday inaan haddii dad isoo dirsaday lix bilood dhul ma seexdeen haddii gaala isoo dirsatay ma seexdeen so waxaa idiin sheegaya I love you so much meel kastaa joogtaanba noloshaa idiin wacnaato jimco wanaagsan waxaa marka hadda wejigayga ka dhaqo waan wejigayga ka mayro waxaad arki doontaan dhalaalkayga iyo quruxdayda anta agena way kuu noqonaysaa wejigaaga hadduu duuduub yeeshay waa ujeedaan wejigaygu liishu ahaa waxba ma lahayn kos waan marsadaa idinkana waxaa kula talinayaa kiimikada faraha badan iska daaya haddaad xataa kiimikadaada marsatid anigu laytinka waa jeclaa inaan iscadeeyo waan jeclaan jiray haddaad xataa iscadeynta jeceshahay yaa dhuxushaada qaso waxaad ku darsanaysa ku darso dhag wejigaaga ku siiso and see how you look like xataa kiimikada wejiga waxay u samayso oo dhan ayadaa kaa qaadaysa kaas horey ha loo socdo jimco wanaagsan aan soo ducayno aan isjeclaano horey ha loo socdo qof kastoo qaldanna qaladkiisa u sheega sidaa diinteenna u ilaalisaanna aada baan idinkugu mahadcelinayaa difaaca diinta mar walba iyo goor walba iyo waqtida walbaba I love you so much